السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوان سو دوان ذا ملك ستوان نجا داوان اي ثانيو سيق ستوات من سعوتان جنال كان نجا سعوتان وحويان عبدي official vlogs ان انا غنا هو عبدي وعن ربع عاوين ان لو داقو برامج اديات وحن وغير دي سالة waa barnaamijkii labaad oo ka dhaca tuulada Jawhar ka dhaca waa Jawhar oo ka dhacay waa markii labaad oo xaaladda soo dhacayso. Markii hore shib ayaan ka yiri oo waxaan isdhahay aabbaha asee iska xanuunsan, laakiin markaan war soo dhaaf aabbihii asiga hadlayo dhahayaba canugeyga anigaa xirxiray anigaana webiga ku tuuray asigoo gacmaha iyo lugaha ka xiran si uu nagu soo fakanin webiga. Anba ugu soo dabaalin webiga, bas webiga qofkii meeshaas jooga oo webiga kusoo akoray amba ku dhashay meesha weligii joogay si uu webi yar uga soo dabaasha dhibaato mar hadday gacmaha u furan yihiin. Okay, warkii dhammaystiran hadda intii doonaa. Magaalada Jawhar ayaa waxaa ka dhacay qisa la yaab leh, qisadaas oo ku dhacday ka dhex martay wiil iyo aabihii. Wiilku oo markii dambe u dhintay arrintii, wiilku wuxuu ahay wiil alkoliista sida la sheegay ama cabtooy ah. Alla ayaa uga naga maqan waa sidada warku nagu soo gaaray amba aabihiis uu sheegay. Wiilku wuxuu ahay wiil dariska iyo dadka dhammaan meesha Jawhar oo dhan ka dhaco xoolaha, xoolihi adagu sida uu gudayay u gudayay markasta wiilku xoolihi mugu u dhaco si uu gudayay majesti wax suuba leh xoolaha uu qaadanayaa uu gadanayaa uu qalanayaa waxyaabahaas uu kusoo binayay maadaama uu balwad leeyahay wiilka soo adeer sheegay. Kabacdina waxaa dhacday in uu wiilkii uu suubiyay macnaha maxaa la dhahaa uu sameeyey macnaha wiilkii aabihii in wiilkii markii dambe la xiray si uu dadka wuxuu dhacay wuxuu loo dacwiyahay wuxuu dhacay loo dacwiyahay oo aragii iyo waxyaabahaas oo dhan u dhacay wiilkii uu gadahay marna uu qalanayay waa la dacweeyey. Wiilkii maxmeesha Jawhar maxkamadda ku taa askarta joogtay lagu dacweeyey. Kabacdina waxaa dhacday wiilkii in 4 bilood lasoo xiray, 4 bilood markuu dhammaystana uu yiri waan fiicnaanayaa dhibkana waan dhaafayaa halayga furo xabsiga. Xabsigii magi laga furo ayaa waxaa dhacday daraad in uu aabihii kolay dhibo miyaama aqaan aabbus uu sheegay xatay uu sheegayay inuu naftiisa uga badbaga naftiisa xatay uu halis halis u naqatay because inuu dilahtay asiga uu isku dayay sidaan ka dareemaya hadalkiisa adeer. Markaasna waxaa dhacday in uu wiilkii adeerkii kolley dad u wacday xirxiray because wiilku waa wiil 20 sano jira oo la xirxiray wiilkii gacmaha iyo lugaha laga xiray webigana lagu tuuray. Halkaasna maalin dambe wiilkii meyda lasoo badisbaag u soo tufay webigii wiilkii meydana laga hadlaya waa qisa xanuunkeeda leh. Waxaan leenaa wiilkaas sida ayaa u naxariisto si maryimaana laha ka siiyo hooyadii iyo dadkii uga dhintay. Adeerkiina kolley waa xiran yahay asigana kolley. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in loo firsho si fadhinka dembiyada fududeeya insha allah. Marka muhiimadda aan ka hadlaa waxay tahay inuu waalidka waxaa jira waalid asigana tirkiisa barwada cuna laakiin caruurta markay barwada cunayaan way dhibaato geysanayaan u arka dhib. Waxaan ii sheegayaa aabboodinka Soomaaliyeed dhammaantiin inaad iska dhaaftaan qaladaadka because canuga haddii markuu yar yahay waxaad adiga suubinaysid ayuu isuguna hadhow suubinayaa sababtoo ah adiga hadda balwada cunaysaa, sigaara cabaysaa, jaada cunaysaa, shishada cabaysaa. Okay, canugii waxaas ayuu kugu arkayaa. Wixii markuu kugu arko beri waxaa dhahaysaa marka beri cunug wixii markuu bilaabo waxaa dhahaysaa cunuga waxaa waaye cunug dhibaato badan waaye cunug khasaare waaye waa ku khasaare waxaad dhahaysaa.
taas ina dhaxdo qaladay kugu tahay because canuga marka kow wadada adaa u falay. Canuga wadada adiga haddaad u fali lahayn, dhibkaas canugu ma geystin. Ma cuneen bilwat, sigar ma cabin, jaad ma cuneen, shishad ma cabin, iyo waxyaabaha kasii badanba anba kasii daran. Soomaalida laakiin jaadku wuxuu u noqday normal, sigaarkuna normal ayuu ugu noqday. Marka aabudinka Soomaaliyeed ayuu caawa barnaamijkanu ku qaabilsan yahay. Waana garaaci doonaa aabayaasha Soomaaliyeed. Aabayaasha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay joojiyaan qaladaadka ay suubinayaan. Haddii wiilkan oo kale aabihii sidaad ka dareemayso, asiga waa qof ay hawada ka maqan, asiga aabaha naftirkiisa hawadu ka maqan yahay, sababtoo ah canugiisii asigoo weyn oo nin weyn oo noolo xayo oo miskaas ay joogto ayuu suu sheegayay. Gacmaha ayuu lugaha ka xiray, webi ayuu ka tuuray. Webiga canugu maasa kasoo baxaya waa may, because gacmuhu ku xiran yahay ma soo bixi karyo. Halkii ayuu ku dhintay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa odayaasha Soomaaliyeed all of them badi all of them yadiin, laakiin badi waa qaladaad waxay suubinayaan. Ayaga balwad cunayo, ilmahana dhowi ku qaylinayaan. Joojiya, taas waa qalad. Joojiya, boqolkiiba boqol waa qalad. Waxaas canuga waa in adigu aad iska dhaaftaa waxyaabaha aad suubinaysid, isaguna markaas ma suubinayo. Waa fahamtay soo ma? Xaaladu halkaas ayay maraysaa. Insha Allah waxaan idin leenahay is aragti wacan. Insha Allah kolley idinkaa caafimaad qabtiin ayay daaweynaysaan, sanu caafimaad qaba ayaad caafimaad qabtaan. Insha Allah san jeclahay, way mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan idin leeyahay is aragti dambe oo xiiso leh. Janaalkana subscribe gareeya, boqol kun gaarsiiyey janaalka, hore u wada janaalka. Janaalku waa janaalkiina, waa janaal Soomaaliyeed. Marka hore u wada barnaamijyo badanna way soo socdaan, shukuudin kale xataa way soo socdaan. Marka adinka ku mahadsan, insha Allah waxaan idin leenahay kala kaciya janaalka barnaamijyada wada. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.